أظن إن أنت جيس كأفريقي كو قال لي هاي أذن كو قد بينا يا مرتيدة قد الذي دي بالقدون سمع صدا أذن كو قران قريني مركا عن قدال إيغو يسبا ندي قوري قد شد حلقة قاد لايد قلب كستون نولي إما كان قد دي باتوهو قاب اسماد نقوني كارتيدة دي ميكا ماشيني يتسكرن وين أديغا قوني يبار لها قوري لسكيسي يكبيد أد قلول سرا أمري ميرح وغويسي ood geed ba geedka ugu dheersaha la loo gaadin laga soo garaaciyay martida gaar ah ugu heestay od gacalku taageero oo guusa ugu yaadhay adna kaalinta geysatood garab ku siinaysay googoos xariir iyo alool qurux la gaar yeeshay od ba geeda laga soo xulo aad ganta u yeeshay iyo dhigaha aad soo gurtood gaawis kaga siisay oo aad garka u soodo iyo xeerka lagu geejo oo laba gayaan oo isjecel loogu tumo gaafka gobna ay ku soo kulanto iyo guurti sharafeedu gabadhanada ka celiya iyo geedha iyo roobka مرنا ميل عدا لغا هاس كليا بعد كسو غارا ادا غارا اي دي بي اتسكرين وين حلشان حل بي جوغو ري كاسو عموكتا كارتي دادي هل كاسو كاسو عمبقا دي كارتو ات كاسو ايغان كارتا مرحا وح كاسو نلاشا اهو امكا تان عصري غاي عسو المغالو غاي كوغو حيران كارن تادا واتكا قادان كارتا دين عكا سو ايطا دا دولتي عيو وح بارتي يا دي ما دركتا وح كاسو نلاشا تربتا ينتكا غاري دي كا غاري واتكا غاري كارتا ادا غاري اي دي بي اتسكرين وين kidigood aanan oran rag waa geedka sarawaabay adiga dhalaanka u guntada gooraya ayaane gabdhiyo wiila loo ahay oo qaran u gaashaana sharaftana intaa goobayo guraya raadkeeda kunimadana diidiyo dhagxumo abid ku gaashaysan waxa tahay gurboodaabiyay iskara wayn heladeena gumowday ee la iska soo gaaray masafadu godka ay leedahay iyo badaha gaagaaban guurow hadday noqoto iyo gabay ahaantiisa kidigeed ba suugaanta iyo midhaha guudkeeda waxaa tahay mid geeraar kale iyo iskara weyn kaladaha ilaah baa baxsho eexda aan gelinay labka gaar uu siin kas aan gelin geyn haweenay garashada mid ku doonayo ugu gargaaray gadacdaaya reegaad adoo gabana dhaantahay kulkulmaba gudboonaan kartaan wiilku gaasire rabbigay kuma gudubsanin iyo iskara weyn calaashan dhinaca garashada iyo aqalka markay noqoto marka waxa weeyaan qof badda inuu ilaah ka siiyo rag iyo dumar ma jiro ninkaas waa rag oo uu ka garasho badan yahay ama uu adigoo gabadha baad qof waayeel ah xitaa ka way aragsan kartaa adigoo gabadha nin aad isku madaritiin baad adigu ka karti badnaan kartaa ka aktifsanaan kartaa ka aqli badnaan kartaa marka mar walba dee inaan lagu xisaabtoon lab iyo dumar marka midku doonayo ilaahay siinaya maaragta kartidiisa iyo awoodiisa qofnimada uu siinaya marka wax lagu kala miisaan sareeya ma taas midku doonayo ilaahay siinaya garashada adoon sida hablaha reer galbeed marada soo gaabsan adigoon garaaryaha jirka iyo gadafka soo qaawin gacan haadis ceeb badan adoon dhab u gawaan raacin ilbaxnimada goodka adoon gacala moodaynin xorrimada galoofta adoon garab ka doonaynin geediga hal uga adoon dhan ula guuraynin adigoon gabraartaha ku dagan abidka goobaya adigoon gudoodiga marti guura bahalaynin adigoon god iyo iil ku ridin sharafta guudkaaga gabadhnimadu waa libe adoon gebi ka xoraynin guulaha waxaad anan kartaa loo gucleeyahay adaa hore isgaarsiin karaya iskaran waayeen calaashaan adigoon ka eegin xornimada inaad wax kasta tuurtid inaad tiraahdid adiga cidna ilaa hadiyeen ilaa hadana waxa doonaa samaynaya wax jaabkaagi wixii wax ka badan samayso aan tuurin adoo cidna kula xifta xifaalta minta sharaftaada waxaad samayn kartaa wax aad jeceshahayo noloshaada gaari karta marka dumarka qaar waxay sameeyaan yaan la ila hadlin xijaabka tuur dee hal waasho baa aragtay xornimada dayda qalafaandid maaha waa inaad wax kasta oo muhiima nolosha macna ka samaynaya aad fahantidina adigana macna ku leeday adigoon cidna kula xifay gaba dhacay ila iskoo galbaday galowna oo yaayo gudcod dunidu kama baaqsateen gelin la'aantaaye garwadeenka noloshaatihiye geedihagihiiye gogashiisa aadmiga adaa geed harweyn dhigay gobonimada waad mudantay iskaran waayeen gaawaha aqoontiiyo markii barasho loo guuro ninba gurafkii soo qaatay ee gaaxda kaga maalo waxaa tahay mid gool dhalin kartay iyo iskaran waayeen biyameesha godan baa layidhi way ku gororaanay aan gabagabeeyo martida aan gunaanada ee gobaaday intii doorahay laysku guubaabsho geeska lamaan marin adoo gaajadeed qaba inaad gunado waan jecelahay oo aanay kaa gubanay geesiyad ka noqon laabto gabay aad wacan oo hablaha soomaaliyeedna dhammaantood ba wadaan fiici doonaysa in rajeynayna واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها